وأفري لباتن كبشكو وجنوري سند لباتن لبيو لباتن وحان هيا ووكر علي عداوي كسو دواد خضو بدا وقدور كرون وراركان دوني دور باهين تانسيتي أسكري كتر سنعيدا كحوق دالك سوماليات أو لغوري دي حكم دلاح مامو قبل كهيران أسرا كيشا أمنيق فريين يحوجيان أمنيق قود ديگان دو قبل كهيران وفود كالدوان وغاريسا مغالدة دو سمري بي عاصمة دا مامو الكاسي قلمدو خطبة دا سيوك وقل يدوكو سوغد بن دونا ساحب بيال وراركان دوني دي ورباهين تانسيتي ايو ديار قرو بيگو انتاسي كفافاسان marka la habeeyo naasan saaxiibyal waxaanu ku bilaabaynaa sida hordhaca wararka dunida ee warbaahinta nisiita aad ku daawaneysan ba maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed askarigan ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo geela sida ay maxkamadda ka codsadeen xeer ilaaliyaha iyo baarihi kiiskan si kasta ana u dilay waxa ku cadeynaysa goobtii uu shaqada ka hayay oo ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale qalabkii uu lahayd oo ku tuuray meel ila ma hawl la fakaday haduu kiisa geysay waxa kale oo cadeeyay marqaatiyasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday waxa kale oo cadeeyay oo qaraalkiisa kamid ah inuu 4 tilaba u jiray marxuumka markuu geeriyooday intaas waxa cadeeynaa markii iyo qaraalka eedaysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda ayuu ciid qasbin ayuu jujubin oo soo jeedo oo maskaxdiisa jirkiisa uu fiifiyo yahay in marxuumka dhinta Allah uu naxariistay gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa ku tagay sababtoo ahna markii wax laga weydiiyay wuxuu yiri aniga asi wax isku jira 3 tilaabo qoriga xabada ka dhacayna keygu ahaa barowada xabada ugu dambeysana ishaas kaga dhacday goonkeeda oo salka hoostiisa waxa ka baxday jagada sida aad ku arkaysan sawirka marxuunka waa xukun lagu riday askari ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed markan waxaynu eegaynaa saaxiibyal gudoomiyaha magaalada Doosmare ee caasimada maamulkaasi Galmudug ayaa sheegay in magaalada maalmahan dambe ay martigelinayso wafood kala duwan oo gaaraya kuwaas oo ka qayb gali doona doorashada ka dhacaysa Galmudug waxa uu sidoo kale faray lamaha amniga iyo sidoo kale bulshada halkaasii inay ka shaqeeyaan amniga guud ee magaalada isla markaana ay ka hortagaan cid walba oo lid ku ah amniga guud Doosmareeb sida la og yahay waxa taa la kuraas badan oo federaalka oo aqalka hoose ee Soomaaliya waxa kale oo kuraastaas hunguri uga jira musharrixiin badan oo kala duwan oo qaar dawladda ka yimid kuwa dalka gudihiisa ka soo tageen nin walba calafkiisa u helaya laakiin anaga waxaan nasaaran qof kastoo argagixisa ahayn inaan gacmo furan ku soo dhaweyno nasiibkiisa qof walba qabaa una sheegno oo xusuusino inay tahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug meel dadka ka dhaxay reer Galmudug qof laga leeyahay aan la arag waa Cabdiraxmaan Geedhoor oo gudoomiyaha magaalada Doosmare oo marka shacabka faray iyo booliska inay ka shaqeeyaan amniga guud ee magaalada markan waxaynu eegaynaa saaxiibyal kulan looga hadlayay xaaladda amni ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay gobolkaasi iyadoo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira booliis military nabad sugid gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa faray inay markaasi si adag uga shaqeeyaan amniga magaalada maadaama la galayo jabi doorasho afayaanka gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u akhriyay taa ah maalinnimada isniinta taariikhduna ay ku asteysan tahay 24ka bisha koowaad 2022 waxa magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ka qabsomay shir looga hadlayay arrimaha amniga shirka waxaa shir gudoomiyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeet Cismaan waxaana ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyay sidii loo sii laba jibaari lahaa xasiloonida guud ee magaalada Baladweyne loogana hortagi lahaa falalka iyo wax kasta oo qalqal gelin kara amaanka guud ee magaalada loogana hortagi lahaa loogana feejignaan lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab waxaa kale oo shirka intii lagu guda jiray lagu gorfeeyay sidii loo dhiirin gelin lahaa ciidamada qalabka sida howlgalada iyo waliba dadaalada isdaba joog ah ka wada guud ahaan gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeet Cismaan ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku booriyay kulana dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo amaanka guud ee magaalada maadaama magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ay qayb ka tahay magaalooyinka martigelin doonto doorashada 2022-2023 shirka ayaa inta badan waxaa lagu garfeeyay sidii loo laba jibaari lahaa xasiloonida
waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay shirka intii lagu guda jiray saraakiisha ciidamada booliiska nabadsugidda iyo militariga kuwaasoo guud ahaanba la isla qaatay in la ilaaliyo xasiloonida guud ee magaalada loogana waantoobo falalka iyo wax walba oo lid ku ah ammaanka guud shirka muhiimadiisa intaas ayuu ahaa waa mahadsantihiin bahda saxaafadda waa afhayeenka gobolka hiiraan markaan waxaynu eegaynaa saaxiibayaal shacabka xaafad ka mid a magaalada duusmareeba ayaa maamulkaasi waxa ay ka dalbadeen inay ka caabiyaan jarista geedo ay sheegeen inay dhibaatooyin ku yihiin magaalada maadaama muddooyinkii dambe ay magaalada ka wadeen bilic soo celin waxaan la dagaalaynaa nadaafadda nadaafaddaas oo isugu jirta wixii qashina oo ishu qabato oo dhulka yaalla ama geed saaran iyo geedka la yidhaahdo iska baxay ama geed jin qolaba si u taqaano waad aragtaan in badan maalintii toddobaad aan shaqaynaynaa wixii naga dhiman inaan ku dhammaystirano inta laga soo hadlay ayaanu qaban karnaa oon awoodi karnaa wixii aan ka awoodno inaan qabanno ayaan diyaarunna intaan laga soo hadlay oo raggii iga horreeyey ka soo hadleen iyo intii ay ka tageen intaba wixii aan karaan keenay inaan ka qaadanno ciddii walaalaho noogu timaado aan soo dhoweyno geedaha dadka iyo duunyadaba geed kale inuu usoo dhasho u diiday inay la dagaalamaan laamiga awoodda saaraan wadooyinka iska qurxiyaan dhulka dhisaan magaalada ayagaa iskale maaragtay dad bini aadanaho ajanabiyaho dal kale iyo dad kale ka yimid lama leh waxaan dadweynaha xaafadaha jooga u codsaynaa annagu waa isku tashan shaqada waxaan rabnaa inaan hore usii wadno shaqadan waxaa wada oo haya waa dadkii oo tuulada oo xaafadda tuulo qarax marka waxaan rabnaa haddii laa yidhaahdo inaan sii wadno maadaama aan ka soo go'annahay magaalada oo waxa waaye aanaan magaaladii ku darsanayn aysana na soo gaarin ololaha iyo waxa ka socda magaalada waxaan go'aansannay iskiskiyana annagu inaan u shaqaysanno waa shacabka xaafad ka mid a duusmareebo maamulka ka dalbaday inay garab ka siiyaan jarista geedo ay sheegeen inay dhibaato ku yihiin magaalada markan waxaynu eegaynaa saaxiibayaal taliska ciidanka asluubta puntland ayaa waxa ay sheegeen in xabsiga weyn ee magaalada ay ka bilaabayaan waxbaris ay u sameynayaan maxaabiista ku jirta xabsiga aan idinka sheegaya waxay tahay waxbarashadii iyo qalabki hore u olaa xabsidu qalab waa haystaan waxbaan idhinaan karaa laakiin inta badan way haystaan lagu tababaro dadkan la dhaqan celin lahayo aan la yidhaahdo maxaabiist looga faa'iideeyo siyaabo kala duwan bay faa'iido ugu leedahay mar haddii la dardargeliyo oo shaqada intatan hadda waa bilow waxaan hadda mataqaanaa reactivity aan ku samaynayna weye baan hadda dib ka dhaqaajinayno oo horey laakiin u jirjiray oo gaabgalay gaabki inaan ka saarno oo hadda sidaa aragtaan xirfadii kala duwanaa mid walba meel wax laga bilaabay si voluntary ah ma aha sidii waagi hore hay-adaha ku lug lahaa ama fangarayn jiray hadda maadaama shaqadu ay taagnayd waxuna ay yihiin wax in qofkii lahaa uu mataqaanaa isagu uu u tashado maahane in cid laga sugo waxaan u fakarnay oo aan taliskayga cusuboo asluubta qorshaynay in la dhaqaajiyo howl kasta oo maxaabiista anfacaysa ama xabsigu shaqooyinkiisu ay ka mid tahay qalabka yaalla iyo dadkii joogay inaan faa'iidada ay mataqaana kala dheefi lahaayeen taa waa taas sidoo kale waxa waaye waxbarashada sida qur-aanka iyo tafsiirkiisa wixii maadooyin kala duwan ciddii wax kororsanaysa iyadoo naftikeeda waxbarashadii inaanu si fadhida oo iskajulkeedu degan yahay inaanu bilowno marka xirfadaha kale oo hadda aan sheegayo ciidanka asluubta ayaa u tababaran korontadii habka loo tababarayo loogu tababarayo maxaabiista ciidankaas kale waa taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed ee puntland oo sheegay inay markaasi waxbaris u bilaabayaan maxaabiista ku jirta xabsiga weyn ee puntland guud ahaan intaas aynu ku hakinayaa saaxiibayaal wararkii dunida oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee tvgan si tuu ku leeyahay magaalada jowhar sidaad la socoteenba waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo awuukar cali cadaawe ah dhanka kamerada waxaa ka qaabaynayay saaxiibka sakariye farsamada iyo soo saarista waa cumar guux intaynu dib ugu kulmi doono wararkan ku wada xigana isma dhaafno. Thank you.